dawladdii waxaad moodaa xasan sheekh xilligiisii xil weyn buu iska saaray in la helo 300%. aad barnaamijkan wuxuu ka socday oo laga maaragtay hagayay madaxtooyada iyo ra-iisul wasaare xafiiskiisa xilligaas. madaxweynaha qudhiisu waxaan ku dhahay xil weyn buu iska saaray. waxaa jiray shirar waaweyn oo haweenka berigaa loo qabanayay, uu isagu joogay, uu garwadeen ka ahaa, wuuna daba socday guddidii markaa goodwill ambassador iska isagaa magacaabay ra-iisul wasaare, halka dawladdan hadda tiisa ka horreysay nidaamkii ka dambeeyey ay ra-iisul wasaare magacaabay. laakiin xilligiisii isaga digreeto madaxweyne ku soo baxeen, xil weyn baanu iska saaray. ilaahayna waxaan ku wuxuu gaarsiiyey xilligaa 104% in la helo haweenka ay kasoo qayb galaan baarlamaanka labada aqal. balse tii hadda isaga ka dambeeyey nidaamkii ka dambeeyey waxaad moodaa in aan xil weyn sida xasan iskaga saaray aanu iska saarin. laakiin xasan waxaan filaynaa haddana oo mar labaad ka filaynaa inuu doorkan 300% u dhaafin doono markay timaado doorashooyinka, iyo xukuumaddu soo dhisi doono inuu 300% ugu yaraan haweenku ka heli doonaan baan ka filaynaa. waana nin odaya oo hawshaas ku fiican, mas-uuliyadna iska saaray inta badan. waanu ku mahadsanyahay madaxweynaha cusub oo mar labaad noo soo noqday, hambalyaana leeyahay. muna aad baad u mahadsantahay xasan sheekh. dawladdiisa cusub waxyaabaha laga filan karo ee hortabinta u leh maxaa ka mid a oo la doonayay in ahmiyad gaar ah la siiyo marka laga eego dumarka soomaaliyeed? xasan sheekh, horta dawladdiisii marka la eego oo nidaamkii hadda ka horreeyay isaga ay kala wareegeen madaxtinimada, wuxuu ahaa xilligiisii nin u jajaban oo oday ah oo xagga dumarka inay ka helaan weliba wasaaradihii ugu wanaagsanaa, wasaaraddii arrimaha maagararsa dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii ugu wanaagsanaa haween buu siiyey berigaas, wayna ka dhex muuqdeen xukuumaddiisa. sidoo kale sidaa nimanka u lahaa daqiiqado ka hor, wuxuu xil iska saaray in haweenku 300% ay soo galaan. laakiin nimanka waxaan ka filan karnaa in doorkan bal, maadaama xilligiisii ay maaragtay saddex ra-iisul wasaare u bedelay, in bal doorkan uu haweenka bal ku tijaabiyo oo maaragtay qof haweenoo siyaasadeed oo dhisan oo technocrata inuu soo doorto. aana jeclaa inay la dhamaysato, bal maanta uu bal raggii waa u xal waayey, bal inuu xasan sheekh bal doorkan xagga haweenka uu bal ra-iisul wasaaraha xukuumadda usoo xulaan jeclaan lahay. aad baad u mahadsan tahay. inta badan sida caadada ah madaxda dalka soo wada maray, sidaa hore u sheegtaba, ra-iisul wasaarayaasha iyo madaxweyneyaasha inta badan islama shaqeyn jirin, dhibaato ayaana arrintaasi lagu qabin jiray oo in xataa howlihii shaqooyinka dawladda ay markaasi istaagaan. xilligii xasan sheekh ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare ee la soo shaqeeyey, laba ka mid ah waa istagaaleen, waxuu kala tageen dawladda. haddana sidoo kale ilaa iyo laba ra-iisul wasaare ayaa markaas. marka adi waxaa qabtaa taa bedelkeeda ra-iisul wasaaraha soomaaliya nooca la doonayay ee xasan sheekh 4 sano ee la dhammaysan kara, wax khilaaf ah inuusan noqon karin qof markaasi rag ah oo dumar noqon karo? dumar buu noqon karaa, fursada inuu siiyaan jeclaan lahaa. aan weliba aad maarata ugu boorinaynaa madaxweyne xasan sheekh. waxaanan hubaa inuu hadduu gabadh keenyo oo dawrkan gabar ra-iisul wasaare ka dhigo, inay la shaqeyn doonto, la dhamaysan doonto termkiisa iyo waqtigiisa xukuumadda uu hagayo, kana hawl yaraan doonto iska qabsigii iyo dhibaatooyinkii iyo conflictigii ay maaragtay menis ego wax la yidhaahdo oo ragga maaragtay doonistooda iyo ay isku qaqabsanayeen inay qofka haweenta mar walba ay ka degan tahay oo ka nabdoon tahay oo inaday doonisa waddanka inay horumariso kala xijeclo badan tahay, halka ninka uu hagayo doonistiisa iyo rabitaankiisa uu ka badan yahay danta maaragtay qaranka marka la eego. marka waxaan leynay doorkan qof habeena fursadda sii, waanad arki doontaa resultiga kaaga soo baxda. marka qof haweeney ah ra-iisul wasaare laga dhigo iyo soomaaliya weli kama aysan dhicin in xilalkaasi ay soo gaaraan, marka maxay ku kala duwanaan karaan qof haween ah iyo sidoo kale ragga siyaasiyiinta ah? maxaa farqi u dhexeyn karaa isleedahay? waxaa u dhexeyn karaa haweenka markaad eegtid xagga siyaasadda leadershipku way kaga wanaagsanyin in badan adduunkan. marka maaragtay la daraasooyin badan la sameeyey, leadershipka iyo managementku dumarku way kaga horeeyaan ragga, waayo dumarka ragga waxaa ku badan dad kalsooni isku qaba laakiin aan lahayn wax la yidhaahdo competency-gii ama kartidii uu ku hanan lahaa xukuumadda ku lead garayn lahaa ama ay ku maarayn lahaayeen baa ku yar. nimanka siyaasiyiinta soomaaliyeeduna inta badan waxaad moodaa inay kartida iskugu hayn lahaayeen dawladda iyo maaragtay madaxweynaha wala shaqeyntoodu ay uga badan tahay mar walba doonistooda iyo rabitaankooda iyo danahooda khaaska marka qaar ay ka hormariyaan in qaranka la hormariyo. marka haweenku mar walba waa dad ka nabdoon, waa dad kartida hogaanka ku wanaagsan, waa dad maaragtay maaraynta ku wanaagsan,
وأدت كون أحسن خلاف حلل كوز الله له ويكيدك دك بدني مرة حلي ما دو خلافي ما دو إن قف كوين كو أي مرة حل كيدك دك وكان تو ويكجا ويكجا كرتي بدني وأنا كجا هريان رجع تحسن أمس سنين وات أد ما دم أحسن تاعي إن كل سنة أنت لقى يا قف كاسلو قبل كرام مرة إن أفرت سنة الله لما يستهدي بقى تلاذ هذا دعوة إن مدحوينها وضاود أوقات وحلقو قبل كرام هرت قف كسر دورنا يوم كم دوينان السكواليتي وتنك اللي وصل دورنا كم دوينان السكبر أيضا وين تقرأ كرات هاتا وقف سياسيا وين هاتا قف أقون دير أول ودا كنا هاتا قف لسع ذي حالة السياسة الصومالية هاتا قف مارت سياسة الصومالية إن سيف عن جوهر هيا ودون دلالة إنه هذا حكومة دي كهرين أما لسه شقي أما ما أركت قف لتلياش كسوق بقته ما قف دي سياسة دو صومالية كده حد ولا كده حمقاني ولا كجرني إنه قف كأحدوي ما هقف صاحد كل سب أنا قونتي سويح سلكن هذه الجرنينا إن مر البحر أنا جو أنا قبا إن رجل دمر بلا إجو باجرن شق وحليرة إن لصو قبل واحد كوري ليدشيب كده جان كده قف كان سدوها سياسة سدو كتير محوس مي محا كدعي محا دي لقف لانكرا مركا سدني كبل لو دورنا يو إن تيافي عن لو صو دورته يا قبل دونا كم دونا إن تيادي نيك لو حلنا إن يدنا الله حاطه si wadan kana oo wadan noqdo sahlan political stability ama deganaan siyaasadeed loo dareemo anuu haweenkan qabaway kaga wanaagsan yahay waad baad u baahan tahay siyaasadda muddo ayaa ku soo gudu jirtay aadna siyaasadda dadka u daraasay oo xogaha badan la socodna waa tahay arintan fikirkan ah in qof haweenay ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya taariikhda markii ugu horeysay dumarka inta badan qoondadoodii 130 oo mararka qaar xataa oo aan la siinin in fursadaas la siiyo mid aragti adigu ku gaar ah miya ama suwaamid guud ahaan ba aragtida ee dumarka Soomaaliyeed gaar ahaan ku siyaasiinta ay qabaan waa arintan waa mid aniga iyo dumarka kale siyaasiinta ay qabaan in baldoorkan xalka loo eego dumar loo eego ma aragtay xukuumada hoggaankeeda marka laga yimaado madaxweynaha cida leedahay hoggaaminaysan haween qoto aniga kaliya ma qabo haweenka Soomaaliyeed siyaasiinta way qabaan wadanku wuxuu noqon lahaa wadan degan oo ma arta laga dareemo deganaan siyaasadeed wadanka waxa kale oo uga dhigan tahay taariikh cusub oo xasan baalka u gali doonta oo ka tigi doono way hadduu markan qof haweena ka dhigto soono xusho waa wax wanaagsan in Soomaaliya kaliya ma hay adduunku ku bogaadin doono taariikh wanaagsan oo Soomaaliya uga tigi doono madaxweyne Xasan Sheekh bay noqonaysaa waan ku bogaadin hadduu arrinkaas ku dhaqaaqo waan soo dhaweynina iyadoo in ognahay doorashadii sanadkan dhacday in 130 qoondada haweenka tirada loogu talagalay aysan markaas dhameystirmin oo meelaha qaar ee maamul goboleedyada xataa gabdhihii xilibanada ahaa ee la qorsheeyay laga soo tagay haddana fursado badan dumarka aysan siyaasadda u helin haddana arintan raja anteleg ayaa ka qabin kartaan in hami noocaas ah masuuliyadda labaad ee dalka ugu sareysa ama saddexaad baan iraade in qof aweynay ah markaas ay qabato raja noocay ayaa ku qabin kartaan dawladda cusub walaahi rajadu markaad aragtid sida la isku barbaryaacayo oo ma garanaysaad mar walba Soomaaliyeen aad ku aragtid dhaqan nidaamku mar walba inay hoggaamiyaan niman ama rag ay hoggaamiyaan wax soo yaal taariikheed hor waligeed u taalay ee ahayd haddana ay ordayaan niman badan oo aan haweenku waan garanaysaa aan imaartay ordka faraha badan aanay ma garanaysaa ku jirin admoodaysan xitaa dadka meelaha laga soo xulan ee ra'iisul wasaaruhu inay qolo walba siifiyada soo gudbisay inay rag u badan yihiin laakiin waxaan qabaa waa dhaqan la bedeli karo hadii la bedelo oo xasan marka uu arrinkaas ku dhirado waxaan filayaa oo aan hubaa in xukuumadiisana ay noqon doonto 130 iyo ku yaraan in haweenku heli doonaan in haweenku saaxada siyaasadana ma aragtay lagu dhirin goros hadhow lagu dhirin galiyo sinaantii cadaaladina kor u qaadin doonto bulshadu iska dhaxarki doonto cid matasho oo ay ku soo dhiraadaan oo magaran saaxiibka Soomaaliyeedna tusaale wanaagsan u noqdo inay noqon lahayd wax badan oo fara badan oo ma aragtay siyaasadaha imka qabyada ah ila maanta ay huru higar laadeen haweenka siyaasadda saaxad si fiican uga muuqdaan in la fulin lahaayo xilligaas la qaban lahaa baan qabaa gabagabada barnaamijka isla soo gaaray taladaad ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed u jeedin lahayd caawa ku daawanayo maxay tahay dadka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa horta madaxweynaha in lala shaqeeyo lala soo dhaweeyo
fursad wuxuu helay aad u yar oo maaragtay aan inta badan laga helin Soomaaliya oo taariikhdii hore loo arag. Qadartana waan odhan karaa in madaxweyne ay Xasan Sheekh qeysiisay iyo in markay maaragtay madaxweynihii ka horreeyay isaga iskugu soo baxeen finalka, in xalka loo mooday Xasan inuu doorkan uu qaato, ma garanaysaa mar labaad la doorto, isagoo lagu tuhmayay inuu yahay odayso Soomaaliyeed oo xagga ku wanaagsan xalinta khilaafaadka, isku haynta maaragtay dowladda iyo maaragtay xubnaha dowlad federaalka si fiican markii horen uu iskugu hayay, iyo oday ma garanaysaa inuu maanta u diyaar ah wixii shalay ka khaldamay inuu maanta saxo, Soomaaliyana horumariyo, halka maanta xukuumadii ugu horreysay uga tagtayna uu ka sii saxo, ka amba qaado wixii khaladaad ay dowladdii ka horreysay galana inay ka sii garanaysaa ay saxaan wanaajiyaan. Marka dadku waxay ka filanayaan dadku waxaan leeyahay la shaqeeya xukuumadiina soo dhaweeya, madaxweynaha waxaan leeyahay dadkaaga albaabadaada ha u furnaadaan, weliba xilligan waa xilli aad dowladdii dhisaysid. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan arkaa kiyo in lagugu jiraan xildhibaano raga iyo niman siyaasiyiin oo raga, bal dadka haweenkana u fur, dhalinyartana albaabkaaga ha fur, dadka kale waaye aragana albaabkaaga fur. Talooyin fara badan baa naga guuxay, haddaan haweenka nahay siyaasiyiin iyo kuwa rayidka bulshada u shaqeeya, na soo dhowey waan ku leynay talooyinka ayagaanisna naga urursa.